waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشين وشعلنا هايو كسو دوادا وروحي وقودها الدلك يدافع عالم كي نغسو غاري ويدين كغاي مانا يو استوديا سومالي چانل وكولي يهما مغالا دا نيروبي قد بدا هدي الله ودل وقدر وركينات كغبغن دونتان داود يالوحا كمي نقانيو kulan looga hadlayay amaanka iyo nabadgelyada guud ahaan dalka oo uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho dawladda Soomaaliya iyo xubno ka socday hay'adaha qaramada midoobay oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay horumarinta qeyraadka dalka baarlamaanka Puntland oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyay xukuumadda cusub ee uu dhawaan soo dhisay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas kulan looga hadlayay sidii wada shaqayn rasmi ah u yeelan lahaayeen xukuumadda Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho wasiirka caafimaadka Soomaaliland oo kormeer hawleed ku tagay magaalada Ceynaba oo halkaas kulamo kula qaatay howlwadeenada caafimaadka Soomaaliland duqa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xariga ka jiray xarun cusub oo loogu talagalay in lagu wacyigeliyo dadka barakacyaasha ay ku dhaqan magaaladaasi xilibaana ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa qayb ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa waxa degmada Guraceel ay kulamo kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku dhaqan degmadaasi iyo waliba sidoo kale shir jiraayid oo ay si wada jir ah u qabteen nabadoonada isimada iyo waliba waxgaradka ku dhaqan degmada Laasqore oo ay ugu baaqeen Soomaaliland inay wax ka qabato cabashooyinkooda ku aadan sidii ay mushaaraadkooda u heli lahaayeen ciidamada degmada Laasqore qodobada iyo kuwa kale oo aad u fara badan baa warkeena ayaad kaga bogan doontaan haddii Allaah uu wadala uu qadaro balse inta ka horeyso aynu ka horeysiino qadaro xayisiina kulan xasaasi ah oo looga hadlayay amaanka iyo nabadgelyada dalka oo uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho kulankani oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir uuna shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiwali Sheekh Axmed ayaa waxa looga hadlay xaaladda amaan ee magaalada Muqdisho gaar ahaan duqeymo iyo qaraxyo habeenadii ugu dambeeyay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho kulankani ayaa waxa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda taliyaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo waliba gudoomiyasha 17 degme ee gobolka Banaadir wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha kulankani sababay iyo waliba natiijada kulanka ka soo baxday ujeedaduna waxay ahayd maalmahan dambe aad moodo in xaaladda nabadgelyada iyo duruufaha nabadgelyo ee magaalada ee xoogaa wax ku soo kordheen gaar ahaan dhacdooyinkii labadii habeen ee la soo dhaafay in laga xisaabtamo waxa ay ku dhaceen iyo sababta ay u dhaceen iyo waxa jira in si dhab ah looga xisaabtamo booliska lala xisaabtamo nabadsugidda lala xisaabtamo degmooyinka lala xisaabtamo gobolka ilaa iyo heer wasaarad intaba in la xisaabtamo runtii intii saaki aan fadhinay xisaabtan dhab ah ayaa dhacay waxaan rajaynayaa xisaabtankaasi inuu kasoo bixi doono natiijooyin wax ku ool ah oo isugu jirta laba qaybood qayb waxay tahay arrimahaas dhacay in ay meel fuulaan oo maadla-aan aysan noqon oo mas-uuliyaddeedu ay cid qaado iyo arrinta labaad waa in qorsheyaal dhab ah oo lagu damaano qaadaya magaalada Muqdisho
أمني إذا بقول كي ببقول إن عن الدولة سواق شو السعودية لبضاس أرموت أي جدة كلن قوها رئيس الوزراء حكومة الصومالية عبد الله الشيخ أحمد وقبل قبدي كلن كريكه الله أي شيء إن أي سنة مدة الصومالية حق ولا هين إني عبسي كل نولادان تاسنا أي مسؤولية كسرن تاي حكومة دا إن لا حساب تميان هي أذها أمان ككوش قد عليه كنت أرين تاس وأرين عن كحن هاي دك حق ماله يدو أي جوكت حكومة أي دورتين يدو أي جوغان إنتان أو مامل يو أمني يو عيدنا دك نمثل أيان حق ماله إنه يفوك عبسي كل نولادان وقريوه ده يكسو بحوهيان وعبسي كل نولادان مسؤولية داس حكومة داس كان مسؤولية داس إنتان أن هالكافة داس كان dadkuna wana nala kula xisaabtamaya hukoomaduna way kula xisaabtamaysa inta ayada masuulka waa way kula xisaabtamaysa waxa way wixii xalay iyo habeen hore dhacay jawaab cad bin u baahanahay sida ay ku dhaceen waxa keenay inay dhacaan jawaab cad bin u baahan hal maleenaya in loo dhan yahay fadhigan oo dadkii jawaabta أحد سارة أنا دحيان أنا أدنيهم وحا كالو ماشي يالا وحا نربنا وحاس إني سن مرد مرد عبد الرساق جامع علمي بلاك صومالي تشانال مقديشو بارلمان كبونتلان أيا وحا عود أغلبيد لها يكو أنسيحيان حكومة دعصوبة ودوان صودي سيما دحوينها بونتلان دكتر عبدولي محمد علي قاس qaabka uu dhacay kulanka baarlamaanka Puntland iyo codeyntii ka dhacday waxa kulankaasi ka qayb galay warbixintan ay nooga diyaariyay wariyeena jaamacadda Barani xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee maanta codka aqlabiyadda leh ku ansixiyay xukuumadda cusub ee soo dhisay madaxweyne Gaas ayaa go'aan ka qaatay kadib markii ay dhageysteen khudbadii madaxweyne Cabdiwali Maxamed Cali Gaas kaga codsanayay in xukuumadii ay ansixiyaan madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas waxa uu baarlamaanka ka hor akhriyay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu xoog saaray waxyaabaha muhiimadda siinaya ee dawladdiisu dhisitaanka hay'adaha amaanka adkeynta midnimada soo celinta gobolada maqan horumarinta arrimaha bulshada ku dhaqanka sharciiga cadaalad iyo la dagaalanka musuqmaasuqa madaxweyne Gaas oo ku taagtaagsanay khudbadiisa waxa uu ku soo xiray hadalkiisa inuu baarlamaanka ka codsaday inay u ansixiyaan xukuumadda uu soo dhisay mudanayaanaya marwooyeen saaynu yoolkeena u gaarno ogaana mar dhalino qodobada korka xusan waxa laga maarmaan ah number 6 dhismaha haykalka dawladeed institutions ka dawliga ismayaal haykal dawladeed waa dubdhaxaad ka tirarka horumarka dawladda la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ah arrin u baahan inaan siino aamiyad weyn waayo hadii musuqmaasu jiro yoolasheena ma tiigsan karno amaankeena ayaa khatar galaya midnimada ayaa meesha ka baxaysa adeega bulshada ayaa curyaamaya xiriirka la leenahay caalamka iyo dariska ayaa noqonaya mid aan taab galin dhisid hay'ad madax banaan oo la dagaalanta musuqmaasuqa waa qorshayaasha miiska noo saaran sidoo kale ilaalinta xoolaha dadka iyo dalka ayaa ka mid ah waxyaabaha aan u dhaaranay la xisaabtan joogta ah oo dhab ah ayaan ballan qaadaynaa wacyigelin la xiriirta la dagaalanka musuqa iyaduna waa arrin aan la yareysan karin sharciyo adag oo lala tiigsado cid kasta oo si khaldan u adeegsata hantida dadweynaha ayaa mar dhow aan dhaqan gelin doonaa gabagabo ugu dambeyntii mudanayaal iyo marwooyin dowladda aan soo dhisnay waa dowladu ee Puntland waa dowlad koobaysa qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada dumarka aqoonyahanka dadka laga tiro badan yahay siyaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada waxaan ku soo xulnay aqoontooda tayadooda iyo waxqabadkooda iyo wadatashi guud waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan tirada xukuumadda laakiin waxaa kalifay waayaha nagu xeeran mar labaad waxaan ka codsanayaa inaad ansixisaan golaha wasiirada oo aan soo qoray wadatashi dheer kadib intaasi kadib codeynta baarlamaanka ku ansixiyeen xukuumadda madaxweyne Gaas oo dhisay ayaa bilowmatay oo u dhacday hab gacantaaga waxana ansixiyay xukuumadda kontinishan xildhibaan oo golaha fadhiyay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Saciid Xasan Shire oo isagu shir gudoominaya kulanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta isla markaasina sheegay in cod aqlabiyada lagu ansixiyay xukuumadda cusub dhinaca kale waxa uu gudoomiyaha baarlamaanku ka dhawaajiyay in baarlamaanku ahaan doono mid la xisaabtama mas'uul kasta madaxweynuhu wayni soo xulay wuxuu ku qancay inaan la shaqeeyaan
لكن قولها كانوا إذن ما صلحوا لين وحي كوغان عين مدحوينو إذن صلحوا لي أو يرى أنيقا قرانا أو مسؤول كأه دلك يا دلك إني وحوقا من أيان لكن وحا الله تيما الدان باق قولها وحقيقة عادن دونتان وحا قبطان من لينكو حساب لينكو حساب تمي دونا هديو جري جري قولها شعبكو إنانا وسير لحساب تمين إنانا وسارة شغل يدو ويدين إنانا وسير شقدي سي قبي إريين وحسانة دك قادين إنانا مدحوينا وحكو ويدين وحي وبلن قادي يا مدحوينكو حقينكو قولها كانوا أرنتا أي بلن قادين تاوويه أنا وتانكو حقامنا يلا يقول دورتي تاوويه واحد قلت لك ليسان وحي أقبطان لأنكو لحزاف تمايوه مدحوينها بنتلان عبد الله محمد علي قاس او هدلي كدي مركي الانسيحي حكومه ديسا ايا هد عليي خلبانده بارلمان كاي عودك اقليبيه دله كو انسيحيي حكومه او سو ديساي ادي اد ايا نوغو ما نقيا قولها وكيلاده شرفته بدن انسيحنتا ايا انسيحيي قولها وزيرده ايا سو خولاي شرف وين بي ايتahay قدرين بي نوتahay ماموس انا سو كوبي كيرين إن أنا سيسين قلها وزير هذا الحين أبنت الآن إن عبد الله محمد علي قاصي إلى تاجن درين كأجار كأكبر حكومة دا صور بستيب على أنسحية آدي آد يا رنتي أوبام هالنقي يا قلها وكيل هذا إن أي أنسحية إن سان كله هر لهين لما أنتوا إن أوعد أيين إن حكومة دا أي لفسحه أو أي شغلة ذا جودته سان شغلنا دا أنا جو حانو أودي أرجعونه وحقبض هي شقة إيه أنا وحانو كبر لغاني وذا شقين iy in la xisaabtan dab ah la sameeyo oo lagu ayaana shaqadoodii official responsibility ay lahaayeen oo waajibka ahna ay gutaan degayeen kastaa dadka loo qanciyo madaxweyne wali dad qeyliyaba jira oo tabanaya arinta qabar ama mushkilad ma dadku xaq bay u leeyeen xuquuqda horaan u sheegnay freedom ku calaaydo oo ah xurriyadda dadku baday bilaan in ay san xaqooda heerin yani xaq bay u leeyeen inay doodaan noo yimaadaan noo sheegaan waxa ay qabaan noo sheegaan waxa ay tabanayaan ila dhageysto dadka weeye ma lama oran kara maxay dadku hadlayaan way hadlayaan waan ogol laa wada hadalka golahan xukuumadda cusub ee Puntland ayaa waxa uu yahay gole ka kooban 47 xubnood oo shan kamid ay haween yihiin golahan waxa sidoo kale ku badan dadka siyaasadda ku cusub iyo waliba dhalinyarada iyo haweenka oo la oran karo mugweyn bay golahan ka helay jaamac dibarani Somali Channel garow wasiirka caafimaadka Soomaaliland ayaa waxa kormeer hawleed uu ku tagay magaalada Caynaba halkaasina waxa uu kulamo kula qaatay hawladanada caafimaadka Soomaaliland wariyeena Maslax Saleeman Sidi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Caynaba wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeman Xaqlatoosi ayaa saaka socdaal shaqo ku yimid magaalada Caynaba xarunta gobolka Sareer socdaalka wasiirka ayaa ahaa mid la xiriira wadagalka xaaladaha isbitaalka guud ee magaalada Caynaba waxaanu halkaas warbixin wasiirku kaga dhageystay maamulka xigeenka degmada Caynaba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynaba iyo waliba Saleeman Cabdi Dirir oo ka tirsan guddiga caafimaadka gobolka waxaana halkaas si qoto dheer uga hadleen baahiyaadka ugu weyn ee ka jira isbitaalka iyagoo wasiirkana codsaday inuu talaabo muhiim ah ka qabto baahiyaadka ku aadan shaqada caafimaadka guud ahaan ee gobolka si kaliyaashiisa iyo dhaqaatiirtiisa kala hoos imaadaan een ujeeddada uu maxamed baahay uu qabnay aragtida iyo warbixintaas iyo warbixinta wax ku siinaya dhaqaatiir waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirka caafimaadka oo la yiraahdo waa gobolada bari maanta aan joogo gobolka Sareer xaruntiisa caafimaadka dhaqtar keenow wada aragta waan ku soo dhaweynayna bulshadu waxay baahi badan u qabtay adigaan wasiirayn baan ku soo dhaweynay gobolka Sareer ee magaranaysan oo ilaa wasiirku waxa uu qabanayaa dhaqtar keenow filaawe baahida koobadna waxay ka bilaabmaysaa sida uu sheegay sidoo aan balaas male 200 kilometir qof la rayo laga soo qaado dhali weeyday haddana 200 kilometir la sii qaado burca ama dhaawac baa oo dhig mahsan baan ka daawanay waxaan la yiraahdaa wasiirkiinu inuu dayado markii caafimaadka wasiirki ugu horeeyay sidan isu soo taagaa ee uu eegay baata waxa weeye farxad iyo baynoo tahay hayreyn adigana khayr iyo barakaan ku rajaynayna ku tilmaamayna waxba ku sheegmayna wad aragtaa meeshaas sidee tahay degiya Cabdi Yaasin baa noo sameeyay runtii intaan aad muddo badan daba joogay
برسب حيينك قبل كسر الأهل كسمها قدوميها قبل كإبراهيم جامع محمد وسجن هالكاسكة على يسوع نجوم هاد علية وسيرك عاف مات كسر بين حقلته وسير سعدار كشقي وكيم مجال دع عين نبع وحنصده كبرسب حيينك وكمر كعي إن إشلام باهيات ترب ضن وريع أديك عاف مات كقبل ك تاسع جوهر يسد دكتور الآن هيستا أسبتالك جودة قبل ك ودم بنتي وح هالكاسكة على وسيرك عاف مات كسر بين حقلته وسير وحنوشجين وسيره هن وحنك قبل ضن باهيات ك بود عفمات که قبل کسرار. وان این دیگر سمت باهی دی نه وان قبری. و حالا انشالله این بالان گاز نه این وحی اود دیده. این مکه قبلا کردنو باهی ده هست تا اسپتال کنم. این مکه قبلا. حالا دیشه گیا این باهی دو گویی مکه. اسپتال گویی نیه وحی دخاتیر لان. وقتی که گویی وان این سو وان دکو سو قبری. دوام نو این وان انشالله. وحی کلا برنامج کم EPHS کلاهی را آقای کسابسون استدیوی رو بچوگه و ندروگیر انشالله. سه کس تباها آهات وسیر ک عفمت کس مال انسلام الحقله توصیه نقونه یا وسیر کویه ریه و سرط عفمت کس علی تنی وقت کی چمرت کس مال عجای کوی استخته سو گرم مقاله دعاین بس لمر کن ادور کرا حالا ده های دروفها عضق وحین دنبال نع عفمت ک قبل ک مثل حسابان سید کورنتو تلفیش ک عالمی کس مال چنل عاین رو. ضد علميات كوساب سان سيدي وذا الشقين أيوة لنا الحيان حكومة الرئيس الوزراء عبد الولي إيو لن يرد الصوماليات أي وحا لقوق ابتاي قدها مقالة مقدشو وكان مركلة وريهنا إبراهيم شيخ حسين شاك أو مقالة مقدشو وربحينو مرتاسي كوساب سانين وغسو دراي داد علمیت هنی آقای سوق بن قابسه هی آد و ده هذل کبل شده ای مرک مگ عدالت سوق قابی لوی قانون CCD ایا وح اکوساب سناسید حکومت عصب ایولا شقی کران دلیل تکوسون تضویی توان کدکم قبل کنی بنادر ای سید ایوه ارتی کران قرحی ده بدن آبکر دعام مقتشو ای دو سید و کلی لوح حلی سید ای دلیل تو گان اوج کیسن کران هر مرک یو ناق دل کا تا سوم مرکی دنبه مسئولیت کسوق قبلی داد علمیت کنی ای اسکو افکرتن این لگ شقیو آریم هاسی آیدل مرکب وحنا سلیا دگال کو اوفی عن، کلو قاضی کرو، کلو هرتی کرو، اولی به هد آدم دهین و شقین کرو، این وحیه دگال ک فکری که وحی گلین تلمان این لبیو، ولی یه روز دوختی وحیو، قضیه شونا وحی های ترفیع، وحی صبح های استان لب داسو، وی صبح عان. حنا سلیا بقول که بقول مدتی کارو، لکه بقول که با سعیشان وحده و سرتگیریه انشالله. مرکه هر وحیله خونم، اینا فکر کاس، اینا کبد دلنو. اون متکه هد یادون که ازی ستان، و دلیار دو اینا وحبرتو. مرکه عرب اینا ادبیات گرودان، اینا دل کی نبریت، از مذاکره نگانیسان، اینا بریت محوای از ادون کدال کلی دیهنو. داد که هد های ادیکه دیم دیار میه. که قف جوگه مرد ولش عتی داد کی او مذاه دهای عدسان حاج حسین او قدم بی. نگو سون نگانو بیش نو اوقات دیگر دین ت اسلام. دلیل رئیسی داد کشور دواده. اینه بود داد که سعده او با حیان هایی واسی سعنا در عالم که دیگر اینا وحنا سعنا میشه لو سعده یا غرام سعنا. ادیکه سو کد سو کریسان محوای کالیت. مرکا مل عدله داد که لگل لعیها کسوع آدینی حد در آدین ک ایده او حبتها قاعده نیا، لکن وعی جلنت یه فکر ک اولی سوگد بیا وح و نعکسن و مرکا فکر کی نو نعکسن و دان کسوع بنو کجرو و اسلامی ما دو کجرو تو کش قایع اسکان گرب صد. ابراهیم شخصی شکی سومالی چنل مقدسو. وزيرك وزارة بيرها سومالي لان فارح علمي قود ولايا وحا وكور بحيي أيح مركاسي كدلا عاي وقويقا يوليبا باريق سومالي لان محمد فارح عوما دايا وربحين تنينو صدري وزيرك وزارة بيرها سومالي لان فارح علمي قودولي وفديانا دا كلها اللي يهي هرقيسا أيها كور بحيي أيح كواب سدي ديقان بكاترسان سومالي لان وأهو قويقا إيا باريق سومالي لان وحانو وسيركو شاگاي إناي قيلادان او ديرين هايدها قرمدا مدوباي حسايا شاوحا او شاگاي إناي كردق عدايقين هايدوه وحكا غباشا دارين تاني كومو فيدين أيحو حيباها قلبيت باريغا سومالي اللان ميلا فرابادان بو كوفيداي الكبارك لغسو بلابو لاسقوري بللي ديك كال باري كال باري
إن حقل واللحار إن الشيخ عبد الجدي لوكهيا قلبتك اللوكهيا مالك ترسن قبلك سلل دقمة السيلة أي حدول فربضان أي كف ذي وبيت كده جاي وهذا كرن كرتي أي ساعته وحاول سدوا كره وسير كشجعين يجيران تدلاء حبضان حكومة هان ويدون يان إنه يكون حكم يان أي حنيه بدن يان ودرني لوا حفيز وزير دك سميسان ومدنا يفاو كتر سيعي مدنا وكتر سيع حفيز كي أي حا بريغ أفريقيا ومن حرنتي ستاي أديس أبابا من حرنتي ستاي مصر قيل دام فربضان بانو سمايني ودكسوتي الكن وحي هانجر تهرقيسا ميشا لغا إلى ليو أي حا إستي أفريقيا ما بريغ أفريقيا ودكتين حرنتي بربورتاي الكاس سنتالا ديغي ويدنا أن كتلة جرنو إن ديبانو عسبوني سينو قرشاها أي يود نو أي نو بلنقاتي أرن تاسي وأرن أي آدي آد أي كدقا ديغين هاي يديه وحكاق لبان أي مانتا أي سود ديغين هاي أدي هاي يديه وككليمة الروم إيو قاهرة إي أدي سببا لكن وسارة دودال كيجي مرنا هو سماي ديجن محمد فرح عماد الصومالي كان الله يرجيسا شرج رايد ويسي وذا جرا وقبتين عقاش النبضونا ذي يسي مدى الدقمة ذا الأصغرية يا وحى يقو باقين مدى حد السرية الصومالي لان إن الحكومة ذا وحكا قبطاع بشدة ذا كوا دن عيدا مدى الدقمة ذا الأصغرية وان مدة تضوب بلو هذا هلين مشارات كي أي لحيان وكن وريه نسعيد عبد الله يتيج أو ربحين تاني نوصو دري بيرت حريه دمغاله ده هدفتي مي جوبل كسناق ايا وحساك عرورني مدي كدعه شير جرايد اي سي ودا جيره وقبتين عقاشه اسمدا نبدونده بلوينتا عان سعيد شركه جرايد ايا وحسيده وكله كسو قيب قال سلاكيش عيدمد مغاله خيبه دلاس قلي اي جمهوريه سومالان شركه جرايد ايا وحا اوجيدده لو قبتي اهد عبشه عيدنك دغمد لاس قلي كموجين انان ارق مشهر كودي يا سات كودي مده 7 بلودا تاسنا ايديده دوشا او توريان وسيره كتسن حكومه سومالان وحين مدحده سلسله اي سومالان ودرن باق ان ارنتاسي دقسا او حقوق قبته سون ايكتا ارنتاسي وحنا غورنتي هلكا كا هدا جيف عاقل محمد عبد الله الدبشي يا نبدون حسن فارح وحنا هدا لوددي ودعين سيدتن هلكان وحان كو قوناي صحافدهد aan ku ogeysiinayno Soomaaliland ciidanka duulmayaasha oo muddo dheer soo taxna oo lagu duumay oo dad wixiisi ay xuleen ayaanu waxaanu Soomaaliland u cadeynaynaa taariikhda wuxuudii ka maqan tahay oo lagu duumay oo rag iska haysto baan horta ujeedadeedu ay tahay anagu aan nin la ceebaynayn لكن كنت شاكينا ايتاي ان لغموجيه سلسة حافظيه وحياليه دولميقاها او بيش اللوغ سميهي او ايكو سميهي راك دولد دا سومالي لان كاترسن بيشو ايضا او ايكو موجيه سو عبتن كادي ايا حق درد ايا دولميقا لغو سميهي ايا مانت شرسة حافظيه كان لغة بانيا وي ان دولد دا سيدي نوضون كيغو هرريوش اللي هشيس بانقالي هشيس كاس وحاوي ان لغا قيبتي نخوسيسي وغانو كاسو بحاني وحاي إن دولة الصومال لا نجارسية دعمة الله صوري وأنو نجارسيني ووسيرة دي الصومال لا ولا شيء ودكان كها يرحب بدل الله صعود ودكان كها جس ولا شيء إنت بواي ما دين وحي عدي الله صوري يبربر إني إسكوميتها يحبانك وكل بدلي ما دام أنا كان ضمبين أنا يشرين في حيل كهيا عند الله حساب طبين ظل كي يضد كي أبابين أيو هذا تاسوا مسؤولية در مركب مسؤولية در وحوي يعيد قادم كرتو وشقين كرتان ما تشرو annagu rasbur iyo suugaal nagu haray ma jiro waxaan weegeynaa waa dawladda codkeedii waxaan weegeynaa waa 7 casho gudahood 7 casho hadii jawaab ay dawladdu ku bixin waydo anaga ayaa jawaab bixineyna oo arintayada ku muujineyna hadii Ilaahay xaqiisay ka noqoto ugu dambeynta ayaa waxa shirkan jiraa soo xiray garaadka beesha aan Saciid garaad Cabdi Maxamed Cabdi Dadab oo aad ugu mahadcelisay Jamhuuriyadda Soomaaliya sidii sharafta lahayd ay ugu soo dhaweysay markii ay beeshu tagtay caasimadda Hargeysa halkan
odayaashii gooreeyay oo uqaysh ahaa chief aqalka ahaa baa dhameystiray hadalka waxaanu leenahay Soomaaliland lib baan u haynaa ninkii lib aan ka dhamaanayn baanu dawladda Soomaaliland u haynaa sidee wanaaga gogosha noogu fidisay sidee noo qaabishay beesha u qaabishay waxtarkeedii aad iyo aad baanu markii ugu horeysa mahad ugu celinaynaa waxaanu leenahay ciidanka qaybti salka joogto qaybti kalena ay joogto degmada Laasqoray ilaa Durduri ay joogto toddoba bilood lacagtoodii iyo mushaarkoodii iyo garaamkoodii ragcaaglaysanayay la baabiiyay inay Soomaaliland ka soo jawaabto oo sida ugu dhaqsaan badan ay uga soo jawaabaan ayaa shir xaafadeedka muhiimaddiisu yahay Sayid Cabdullaahi Tiij telefishanka caalamiga ee Somali Channel magaalada taariikhiga ah ee Aftimo duqa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xariga ka jiray xarun cusub oo loogu talagalay in lagu wacyigeliyo dadka barakacayaasha ay ku dhaqan magaaladaasi wariyaheena Maxamed Deeq Cabdulla ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Boosaaso kulankan oo ka dhacay hoolka isla dhismayaasha la wareejinayay oo ah laba dhisme oo ay dhistay hay'adda UN Habitat isla markaasina loogu talagalay in dadka degan goobaha barakacayaasha iyo kuwa ku agdhowba ay u isticmaalaan in bulshada lagu wacyigeliyo isla markaasina lagu qabto shirarka xalinta khilaafaadka ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda hay'adda UN Habitat mas'uuliyiinta maamulka degmada dadka deegaanka ee aagaasi degan ugu horeyn kulankan waxa sharaxaad ka bixiyay dhismayaashan injineer Maxamuud Kawir oo ka tirsan hay'adda UN Habitat oo dhismahan dhisaysay aan sharaxaad yar ka bixiyo guriga inta uu ka kooban yahay guriga wuxuu ka kooban yahay saddex xafiis iyo hoolka shirarka dhexe ee imanka ku jirno iyo geeskaas ay ku yaalaan saddex suuli iyo geeska kale ay saddex suuli ku yaalaan waxaa loogu talagalay community center kan ama xaruntan bulshada in bulshadu ay ku xalistaan umuurahooda caadiga ah qolihii isdagaala lagu xaliyo mushaakilka sidoo kale dadka waaweyn wax lagu baro sidoo kale hadii loo baahdo in dadka yar yar laftirkooda xirfad leeyda lagu soo saaro dheerad Umar Cuncun oo ah barakacayaasha degan goobta dhismayaashan ka dhisan yihiin ayaa tilmaantay in xaruntani ay qiimo gaar ah u leedahay hadii ay yihiin dadka soo barakacay ayna uga faa'iideysan doonaan sida ay tahay waxaan galeeyto oo naloo dhisay hoolkan aan intaas oo xaq la iskugu timin aanan jecelahay inaan ka faa'iideysano oon ku barno dadka waaweyn waxna qorin waxna akhrinin in halka looga lagu baro aqoonta xirfadeed ay ku soo saaraan noloshooda ku maareeyaan naftooda iyo caruurtooda ay si ugu shaqeystaan waxaana mahad Ilaahay iska Ilaahay baare iska leh ee dawladda Puntland duqa magaalada Boosaaso oo si rasmi ah masuuliyadda goobtaas u la wareegay ayaa tilmaamay in xaruntani ay noqon doonto mid bulshada aagaasi degan gaar ahaan goobaha barakacayaasha ay ku yaala duuleedka Boosaaso ay faa'iido badan u yeelan doonto guriyahan waxaa loogu talagalay dadkaas degan xaafadahan soo sheegay inay ku dhaqmaan waxay wax badan ka tarayaan horumarinta noloshooda waxa weeye goobaha loogu talagalay xarunta inay isugu timaado inay ku tashadaan inay xaaladahooda iska wareystaan inay maxaa la yiraahdaa wax ku baraan dadkooda kuwooda aqoonta aan lahayn oo u baahan in wax la baro waxay oo waliba dadka waaweyn iyo dadka labadaba waxay noqon kartaa meel dadka wax lagu baro waxay noqon kartaa meel lagu tashado waxay noqon kartaa meel la isku arko oo lagu sheekeysto waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka tari doonaan xaafadaha labada xarumood ku wareegsan ama ay ku yaaliin Dowladda kala duqa Boosaaso ayaa waxa uu beeniyay in fasiraada qaldan laga bixiyay dhismayaashan markii la hirgeliyay waxaa jira dadku iska hadal badan yihiin waxaa jira qaar badan oo guriga markii la yaabeen quruxdiisa qaar badan oo ka been sheegay baa jira oo waxay galiyeen suuqa sheekooyin aan macno weyn sameeyney laakiin maanta runtii baan joognaa gurigii wuu jeednaa suu yahay waad aragtaan qolalka iyo hoolka aan joogno suuliyada maxaa la yiraahdaa haybada ka muuqata ama quruxda ka muuqata guriga waxa uu leenahay ninka been sheegay isaga yaqaan waxa weeye meel bulshada loogu talagalay inay wax ku qabsadaan kuna shiraan weeye Maxamed Eeq Cabdulla Somali Channel Boosaaso
xilibana ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa qayb ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa waxa degmada Guraceel ay kulamo kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku dhaqan degmadaasi wariyeena Ibrahim Xaashi Cusubli ayaa warkan waxa uu nooga soo diray degmada Guraceel xilibanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya maanta soo gaaray degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kulan la yeesheen wax garadka urada haweenka dhalinyarada ay waliba waa sidoo kale kulanka goobjoogka ah maamulka degmada Guraceel xilibanadan oo kala xilibana Cabdi Axiis Yusuf Diradi waliba xilibana Cabdi Samad Macallin Maxamuud ayaa waxay muddooyinka ugu dambeeyay ku sugnayeen qayb ka mid ah gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha wadanka Soomaaliya oo wareenta xilibanadan oo kulanka ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen sababaha maanta ay u soo gaareen degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee waxaan u nimid sidii oo walaalka sheegay oo horeeyay in aan deegaankan oo ah deegaankeygii aan dadka kala qayb galo waxa ay ku sugan yihiin waxa ay dabacsan yihiin aanu xoogaanada sida maaragtaay ay u socoto hawsha iyo isku xiraanta ujeeda socdaalkeen waay gobolkan iyo degmadan dowladdu way gacmaha uga laabtay waxaa ka mid ah in la ogaado baahida meesha taalla waxaa ka mid ah istaaraadka waxbarashada waxyaabaha dhibaatada jira macnaheedu ma aha inaan laga warqabinin wax jira laakiin macnaheedu waxay tahay oo ugu ballaaran halkaan hadda kuwa mas-uuliyiin baa yimaadeen sidaad la sheegay soo gudbiyey masjidda soo gudbiyey haddaan liibara biyaheeda idin siino maanta oon wax qabasha la-aantii hore ka gudubiyo hadda wax ma qaban doontaan waxay leeyihiin intii hore waa dhaami doonaa waa soo xaadirnay waa soo xasuusannay meeshaan ka dhalannay waxaa kulanka gabagabadiina soo xaray guddoomiyaha degmada Guraceel Cismaan Ciise Nuurtaar waxaana uga mahadceliyay xilibanadan soo garitaanka maanta ay soo gaareen degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxaan rabnaa maanta waxay muuqdeen baxnay cadaarad haddii cid xil loo qabatay oo xamar kursi ka heshay ayanagoo dirsan aan maanta saa u dhalinayno waxaan rabnaa in masajkaas la gaarsiiyo qolada hadda aan xubdibanno wax noo haysa oo aad marna qayb ka tihiin ilaa meesha aad ku jirteen baawu sheerin ama gobolka ama qabiilka ah eeddii hore waxaa idiin weyneen saada haydaa qulla idinku daymaayo xaqdu waa sidaas warku ma dhimana marnaada mar saddexaad soo dhawaada gobolkani dowladihii hadda la soo dhaafay wixii laga soo gaywooday waa la sheegay xilibanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha wadanka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah gobolka waxaana maanta ay soo gaareen degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud Ibrahim Xaashi Cusubli Televisionka Caalamiga Soomaali Channel Guraceel jaaliyadda isboortiga ee UK oo horkacayay guddoomiyaha jaaliyadda Taahir Cali Kulmiye ayaa waxaa booqashay ku tageen safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay waddanka Belgium-ka waxaana halkaas si weyn ugu soo dhaweeyay ambassador Dr. Cali Saciid Fiqi waxaana qayb ka ahayd booqashada ay halkaas ku tageen qorshayaal lagu wado in lagu dayactiro safaaradda Soomaaliya sida uu warbixintan inoogu diyaariyay Cabdiraxmaan Nuur Abukar qaar ka mid ah jaaliyadda sportska ee ka dhisan UK oo gaaminaya guddoomiyaha jaaliyadda sportska Daahir Cali Kulmiye ayaa booqasho ku yimid guriga safaaradda Soomaaliya ee ku yaalla waddanka Belgium xubnahan imatalaya jaaliyadda sportska ayaa si heer sare u soo dhaweeyay dhammaan shaqaalaha safaaradda ugu horeeyo ambassador Dr. Cali Saciid Faqi ujeedkoodii ayaa ahaa inay ka qayb qaataan qorsho lagu dayactirayo guriga safaaradda sidoo kale waxay soo kormeereen dhismaha safaaradda ee ka kooban tahay ayagoo warbixin buuxa ka qaatay danjiri Cali Saciid Faqi ugu horeen waxa kulankii ka hadlay danjiri Cali Saciid Fiqi waxaan hadaladiisa ka mid ahaa kan isu dhaaf soo jeeyay oo familia Yusuf waxaan leeyahay intaana iyo asxaabtiisa waxaan leeyahay ku soo dhawaada intii waa arrin loo baahan yahay safaaradda aan saa u jeedin waxay ku taalaa xudunta Yurub marka xaaladeedana waa aragtay guri waa guri aad u qiimo badan ilaa iyo afar dabaq ah
لكن هذا حالنا ما نتدار وحتى قل كان أودي دليلك أو كتبان أيام خشقينا كلي قل كانوا يرى ماشاء الله أنت كلا قل كي كلا دلوقت ما أكثر وعدك أيام أيام سوقاتي وعجا بوري الاستراتيجية كيس مركا إني كنت فينا دوا أكيد وانتان أدي سومالي سومالي أو مكان أفكار أو مكان مالك sidoo kale waxa hadal ka waban jeediyay dhamaan xubnihi matalaya jaaliyada sportiska oo hormud ku ahaa gudoomiye daahir cali kulmiye horeen waxaan jeclahay inaan umad celiyo shaqaalaha iyo danjiraha oo hoggaaminaya safaaradan aan oran karo kuma sheegi karo dalkii waxaan leeyahay yurub oo dhan safiir yani safaarada soomaaliya oo ah xarun ku taala magaala yurub oo dhan isugu timaado ay ku kulanto muhiimadeedu ay tahay muhiimad runtii aan ahayn wax yar ama wax si koob loo soo sheegi karo marka waxaan jeclahay cali faqi iyo shaqaalaha safaaradda ugu horreyn inaan ku mahad celiyo sida wanaagsan ay loo soo dhaweeyeen waxaan jeclahay inaan ugu mahad celiyo xilka weyn iska saaray inay soo celiyaan isaga iyo shaqaalaha iyo dadka hore u joogay dalkan runtii qaybta weyn ka qaatay inay u soo celiyaan hantida nuguurtada ah ay leedahay shacabka soomaaliyeed waxaa danjir u tahay dadkaagii iyo dalkaagii waxa halkana keenay waa dadnimadii iyo dal iyo dalkeenii maanta safaaradda waxaa u nimid magaca soomaalilana keentay oo wax dalkeenii guri dalkeenii uu leeyahay cali faqi danjiri wuxuu noo sheegay safaaraddan inaan annaga mar walba kana welcome cid walba soomaaliya maadaama aan nahay jaaliyadda UK waxaan halkan rabnaa inaan maanta aan dadka usoo bandhigno safaaraddan halkan ka dhisan waxaa iska dad soomaaliya mar walba qof soomaali baa noo fadhinaya danjiro walba oo noo yimaado waxaan rabnaa safaaradda inaan usoo istaagno ase soomaali anigoo ku hadlay jaaliyadda UK safaaradda waxay u baahan tahay in la dhiso juhdi badan la geliyo yaa u maqan annaga u maqan dadka ay hoosha ay ka go'do waa qof walba oo soomaaliya adiga u maqan waa wax adi aad leedahay waa wax magacaaga iyo sumcaddaada uu kusoo istaagay arrintan aan maanta u nimid halkan oo sida fiican loogu soo dhaweeyey waxay nagu coratay markaan isku aragnay cayaarihii hirda 20-kii bishii December 2018-kii inaan ku aragnay safiirka hirda holland netherlands oona noo sheegay safaaradda inay burbursan tahay maanta markaan nimidna runtii waa aragnay inay burbursan tahay inuu buildingka dhan yahay daan inuu darbiga biyo galay in maaragtaay ay dhibaato weyn ka jirto marka waxaan dhihi lahaa aniga soomaali ayay u taala arrintan jaaliyadda sportska radio k ayaa ballanqaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha guriga safaaradda iyo inay warbixin guuda siin doonaan dhammaan jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool UK inay ka qayb qaataan barnaamijka dib loogu dayactirayo guriga safaaradda cabdiraxmaan nuur abukar somali janal xarunta midooda yurub brasilis warkii oo daawadayaashaynu jecelnahay oo aad kala socoteen somali janal xilligan waa inaga intaa inta warkeenna warki xigaanu dib ugu wada kulmi doono sida ayo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh